كوسارد هن وسارد رنتي دادي أفرت السنة ودي بيجي بوحي ودي دادي كوساب سن أريمتا برشدة يفهم ك وطنية دا دتكون يفهمان وطنية دا يدور دي مده بركا سيوا فربضن يهر فربضن صامرني وأنا كسو ودني إلا يمكن عمر إنه هير دتكو أي ستة صوب لكتان بوطنية دي أو أي محويان عشرة صوب قاتان أو أي لكتان وعي قلي مركو صوب لوني كودهان أو رنتي الدستور بين لنا هاي الدستور كأنه هو كهوا رحمة يوم هوا يوم وقريب كيه برشة وطنية أو رنتي مركا الدنيا دي وطنية ده حكمه قف كدل كيس برتو علن كيس برتو وعيد كيس برتو وقف كو برتو مواطن كي وطن كيس هالكو كيالو أدون كهالكو كيالو وحياة وقار كأي وطنية كلي كدوين هاي وحصل لنا الدستور كنا قاحي أو الدستور كنا هذا أكتر قدر كوبات إلا قدر كتطبات وحكي كهاد إنت عصير قاضية ودهانتود marka ka wasaaradaan waxaan wadnay wacyigelin fara badan baan sameeyay oo qaab kast bulshadeenu kala duwantay isla socono bulshadeenu qaybaha oo ognahooda akhriska iyo qoraalka iyo halkeenu marayna waynu garan karaa meesha tahay marka hata anagu waxaan sameeyay wax leeyahay inaannu bulshadii ku gaarsiino habka ugu fiican ee aan markaa isleena wax ugu gaariya oo muddo 2018 kan soo bilownay inaannu barnaamijyo u duubno oo xagam garan sahay warbaahinta ugu u marino oo wadaneeda iyo dastuurku saabsan kabacdi way soo socotay barnaamijyadaas waxa noqday barnaamij shurunti dadku ay ugu falceliyeen u soo dhaweeyeen u baahday marba in sanadba sanad ka dambeeya baahi dadka u baahnaayeen barashada wadaneeda iyo xuquuqdan imika uu ka hadlay gariiqaanka barashadiisi nolosha ka duwan dadku ay lahaayeen sida ay kor ugu qaadi lahayd marba fahamki bulshadu ku soo kordhay waxa kala badanaysa baahidii ah in barnaamijka la sii badiyo marka barnaamijyo badan baan sameeynay waxay soo marnay oo aan runtii wasaaradda waxbarashada ina joogtaaye aanu taa soo gaarsiinay inaanu wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn dhow yeelano oo heshiis wada galno sidii xitaa loo gaarsiin lahaa dugsiyada iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada taa waxa kale doona maxay ahayday dhaawac baa kale doona waxa ka kusaabsan marka aakhirki waxaan soo gaarsiinay barnaamijyadaas way socdaan weli oo dee faahfaahintooda iyo runtii weyn u dee u noqon doona barnaamijyada kale ku faahfaahin doonaa ee soo gaarsiin inaan furno center nahaas maxadka ama centerka ama xarunta barashada dastuurka ee wadaniyada xaruntaasi waxay ku taalaa Mahageysa sidoo kale waxay ku shaqeysaa gobolada ay wasaaraddu ku leedahay xafiisyada dhan ay ku shaqeysaa muddada ay imika wadnay runtii dad badan baa ka qalin jabiyay dad badan baa wax ka bartay oo qaabka dowladda ka bartay marka qaabka kala duwan ee hadda noqoto tababarada tooska qofku imanayo mid warbaahinta loogu sii deynayo social media loogu sii deynayo mid dadku toos u imanayaan inahaasaanu runtii maxay ahayd ka wasaaradda anagu aanu aad iyo aad mahadsantahay inta badan systemka dowladda Soomaaliland wasaaradaha hay'adaha ayaa kala jira waxii waxbarashada xiriirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ku shaqale ee wasaaraddaas maadaama idinkuna barasho dhinaca dastuurka wadaniyada aad sameysaan qaabkeedu wada shaqeysaa runtii waa si fiican wixii waxbarashada wasaaradda qaranka u xirsaaran wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa wixii waxbarashada u xirsaaran laakiin de marka qaran laga shaqeynayo ama dowladdu wax weyn inay wada hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan oo si wanaagsan wada shaqeeyaan runtii anagu intaas oo dhan wasaaradda waxbarashada ilaa in baa aanu halkan ku wada jirno waanu wada shaqeynaa qaabkan wadaniyada runtii aad baan ugu shaqeeyaa da'yarta ugu badan deesta wadankeena da'yar baa ugu badan da'yarta ugu badanna waxa qaadanta ku haysa wasaaradda waxbarashada oo de dhalinyarada waxbarata iyo de mas'uuliyadeeda iyo howlaha waxa ku hawlan wasaaradda waxbarashada marka anagu sababta aanu u soo galaa ama maxay ahayd meeshaan ka kaashanay waxa weeyaan maadaama anaguna aanu qayb ka nahay nidaamka dawladnimada iyo barashada wadaniyada wasaaradda qaranku ay ka mid tahay u adeegaysa bulshada wasaaradda waxbarashada iyo wasaarad walba iyo wasaarad dastuurka waxay u adeegaan muwaadiniinta muwaadiniintu marka inay adeeg helaan macnaheedu waxa weeyaan wada shaqeynta labada hay'adood runtii si fiican wada shaqeeyaan anagu si qurux badan wada shaqeynay heshiis baa dhacay labada maxay ahayd wasaaradda si toosa igu heshiiyeen nidaamkan aanu hadda wadnay anaga ah wadaniyada oo kale inaanu isla kaashanno marka 2019 heshiiska labada wasiirka saxiixdeen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka dastuurku kaasoo ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka wadaniyada ama iskuulo lagu dar lahaa ama jacayl lagu dar lahaa oo ay wasaaradda waxbarashaduna qaybteeda ugu weyn u qaadan lahayd anaguna aan qaybta marka aan ku lahayn u qaadan lahayn ama diyaarinta marka si fiican baa shaqeynaa ilaa imika waan wada shaqeynaa waxaan wada fulinay oo runtii hadda hawl galaba oo jaamacada lagu dhigtaa maxay ahayd barashada wadaniyada qaybta jaamacada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ka shaqeysay si fiican uga shaqeeyeen madaxweynaha qaranka ayaa waxa weeye xariir ka jaray oo runtii dafur ka qayb galay imikana si toosa jaamacada qaranka waa lagu dhigtaa marka taana fulinta wasaaradda waxbarashada anaguna diyaarinta iyo la shaqeynta aan lahayn.